waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda deegaanada mudug gaalkacyo gaar ahaan iyo galdogob inta u dhaxayso. waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka u diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntland ay degan yihiin, Somaliland ay degan tahay. 30 sano la soo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntland ay ixtiraami jirtay, dowladda Somaliland ay muddo dheer ixtiraamaysay. isbedelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbedel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. waxaan halka fariin uga dirayaa mas'uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. taariikh fiican ma aha. waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay meel kasta ha joogtee inuu yahay al-shabaab iyo daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaalo siyaasadeedna aysan dhicin. waxaynu u baahannahay nabadda inaynu ka shaqeyno, waxaynu u baahannahay kala dambeynta inaynu ka shaqeyno, waxaynu u baahannahay reer Puntland hadday nahay waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee deegaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano, annagoo xuquuqdeenna ilaashanayna, sidoo kale annagoo ixtiraamayno xuquuqda dadka dariska ay leeyihiin. waxaan rabaa inaan halka reer Puntland meel kasta ay joogaan ugu baaqo midnimo. waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarkooda. waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ixtiraamaan hay-adaha dowladda iyo kala dambeynta iyo hay-adaha dastuuriga ah ee siyaasadda lagu maareeyo iyo wax kasta oo yimaada in lagu maareeyo habka iyo hanaanka ugu habboon ee diinteenna xaniifka ah iyo shuruucdeenna dalka ayna siinayso.